مناسبة دان او لغو ايسينا يه لوانا فرحينا يه انك بادان سيديتان عرورا او بياشو دي كو شهيدين داقا لادا كدن كان مليشة دا ارحن كدران يه الشباب يه كسو عدا كوفرتو قبل كميدغا برتمها دالكا ايا ماان تاي طولة وحا لغو قبتاي مقالة دا وسيلة كوفرتو قبل كميدغ وحانا كا قيب غلاي مسولين كتسان مامل كدقمدا ساراكيش عدمدا حوق دالكا دراويشة قل مدغ كو ديغانكا ودوميها محكمة دا وسيل iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi dhammaan saraakiisha iyo masuuliyiinta ka qayb galay munaasabadan lagu iidsiinayay 80 caruur oo qayb ka ah 400 oo caruur oo abayaashooda ku dhinteen koonfurta gobolka midow dagaalada looga saaray maleeshada arxanka daran yaal shabaab ayaa qiray in waalidiintoodii ay difaaca dalka diinta iyo dalkaba u hureen caruurtan xafladan waxay ku saabsan tahay sida aaboorka ka arkaysaanba ama ciidsiin lagu ciidsiinayo agoontii aabiyaashooda ay ku baxeen dagaaladii hadawga qawaarijta ama eeyaha narta ay ku soo qaadeen gobolkan mudug maalintii ay dagaalkan uu bilowday ilaa maanta intii ku shahiiday agoontii aabiyaashooda ay ku baxeen intii aan qaangaarka ahayn ayay ahayd oo cadadoodu ay ka kooban tahay 400 oo caruur ah 400 oo caruur ah xafladan galabta waa middii labaad middii ka horreysay waxay ka dhacday gaalkacyo middan ayaa ka labaa midda saddexaadna insha allah waa dii ilaahay qadaro deegaanada ka mid ah ayay ka dhici doontaa beriyada ilaahay qadaro iyo ciidan ama saraakiil ku baxay dalka iyo diinta iyo dalka inay ka xorayaan cadowga runtii inteenna waxaan ku naaloonaynaa haddii intaas aysan ku baxdeen maanta meesha aan joogno ma aana joognayn waxaana u diyaarsanaa hadii ilaahay qadaro intii baxday in la mid ah ama in ka badan inay ku baxdo ilaa cadowga aan ka xorayno guud ahaan soomaaliya ama galmudug intaba mujaahidiintii ku dhimatay dagaaladii qawaarijta loo dhex maray gobolka mudug ciyaalkoodii oo maanta halkan holka weyn ee degmada wasiil lagu iidsiinayo in waxa weeye la ciidsiiyo oo laga farxiyo waxay ku tusinaysaa meeshan oo meesha degtay ilaa gaalkacyo ilaa hobiyo ilmahaad ay ciidsiinayaan inay khawaarijta la dagaalankooda ay u yihiin hoggaan ama diyaar bay u yihiin agoonta aabayaashood ay saaxiibka nala ahaayeen anaal dhashaa gacanta lagu hayo oo maanta ciidsiin bay maraysaaye markan kadib afurinta waalidiintood iyo la socodkooda 11 bilood soo qaadka ahayn lala socdo ilmihii iyo agoonta ay ka tageen farxad weyn bay ii tahay mudnaan gaarana ii leeda maadaama anigu aan ka mid ahay difaaca dalka dadka ku hawlan marka waxaan leeyahay shahaadada halkan ku shahiiday oo dalkan iyo dadkan iyo diintan difaacooda u shahiiday oo awlaadan quruxda badan horteena farida ka tagtay waxaan leenahay marka kood Allah u naxariisto ilmaha agoonta waxbarashadooda 10 qof araa waxbarahaya maanta laga bilaabo 10 qof waxbarashadooda ana ballan qaadahaya maanta laga bilaabo waxaanan leeyahay dhammaan dadweyne Soomaaliya dhammaan meel walba reer galmudug joogaan inay u qabtaan ilmaha agoonta waxbarasho waxaan rabnaa in caruurta agoonta mar kasta ahmiyadda koowaad la siiyo walay way ahayd inaan mar hore u istaagno halkan waxaan uga mahadcelinayaa guddiga uu istaagay agoontaas oo isku xilqaamay inay iidsiiyaan inay afuriyaan waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad allah in ka siiyo nasiib waxaan u yeelanay reer mudug inaan ilaahay nagu manaysto natiijada intaa leeg oo maamul iyo ganacsato iyo wax walbaba inaan isaga warqabno sidaas haddana waxaan rajaynaynaa meeshaas iyo meel ka sii fiican inaan geyno oo maalinba meelaan ku sii harino waxaan kaloo mahadcelinayaa dadkii muxsiniinta ee wax la baxay ee agoontaa ku sadaqaysta iyagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad allah in ka siiyo waa sidaas oo loogala sii dhowaado haddii ilaahay idmo daasha calaxaashi warbaahinta qaranka wasil